Arsenal marka hadeena ka hadalna deysa ee waxa muddo Arsenal labada ciyaar ugu dambeeyay 9 gool bay dhalisay maanta si xarreeg ah u badisay ee xitaa Ramsdale uu kama noqonayo ciyaartoyda ee shabaqooda nadiifka ka dhigtay gool hayaasha laakiin weli waxaan is leeyahay ee kulankan soo socda sabtida Man City inay Arsenal ugu tijaabin doono inay kaalinta afraad ama top 4 ku dhameysan doonto laakiin arrinta laakiin muhiimka waxay tahay Arsenal ciyaartoyda qad ka dhexba wax muddo inay goolasho dhalinayaan haddii Smith Rowe oo kale ciyaaray ugu dambeeyay isagoo lagu bilaabin oo markasta la soo gelinayo bedel ayuu wax dhalinayaa goolal gaar ahaan 8 gool buu leeyahay maanta gool ka dhaliyay marka lagu daro Cristiano Ronaldo 7 gool buu leeyahay marka taasoo kale wax muddo inay tahay arrin fiican laakiin inay sameeyaan waxa la yiraahdo waxa joogta laga noqdo ciyaarta ama yani si joogta loo badiyo taas aan waxa la yiraahdo Arsenal ay ka baqan tahay ciyaarta sabtida oo maanta la ciyaari doonto waxaan isleeyahay kulankaas inuu yahay kulanka Arsenal lagu tijaabin doono deesana haddii ku raacsan tahay Molid ayaa suurta City ay weeqto Cityna maanta waxa arkayna Sterling iyo Mahrez labada dhinac ka dheelayaan in difaac kali oo san celin karin oo laba ciyaartoy laba la dul saar taas waxay keentay Kevin De Bruyne iyo Gundogan inay fursado helaan ay ku dhaqdhaqaaqaan marka su'aashu waxay ka taagan tahay Arsenal difaacooda ma celin karaan Sterling iyo Mahrez ama ciyaartoy kale la keeno Jesus ay ma karo waxa kale ay ma karo Phil Foden ay ma karo Grealish ay ma karo qof ma celin kara taas su'aashu ay ka taagan tahay ma u maleynayaa yani marka Arsenal waxay u gadaal u guuro doonta marka gadaal markii u guurto goolasha badan ee maanta dhaliyaan ma umaleynayo inay City ay ka dhali doonaan laakiin hadii ay barbardhac keenaan ama kubad fiican ay la ciyaaraan ana waxaan qabaa inay la jaanqaadi karaan laakiin sida ay maanta u dheereen oo kale oo kooxdan Norwich oo kale City ulama dheeri Cityna barbardhac ka keenaan ana waxaan qabaa Arsenal afarta inay gelayso laakiin labadan ciyaar lixdan dhibic hadii wax ka keenayso Arsenal waxaan aaminsanahay afarteeda inuu qiiqil ku jiro oo sidii Man United iyo Wolves ta laftigeeda iyo West Ham iyo Tottenham oo hadda timid oo Conte kooxda soo kiciyo soo xoojiyay aan aragnay Liverpool inuu barbardhac la galay maanta saddex uu dhaliyay oo kooxda dhanba uu bedelay buu qaabeeyay koox awood loo ka dhigay marka hore Tottenham koox waxay ahayd oon macno weyn ku fadhino xataa goolka aan toogan waxba raaci karin marka Premier League waa adag yahay Arsenalna dhalinyar yar waay saa u sheegtana Smith Rowe waa wiil yar oo nambarka 10aad ka dhiila laakiin booskaas waxaa ka haysto ciyaartooyda dhahay Odegaard ayaa ka haysto Odegaard waa Ozil oo kale waa xajislo laakiin wuxuu ku fiican yahay maanta kubada u dhigo kubada labada gool baa isaga dhigay ugu dhex yahay oo ku fiican yahay taas ayuu marka macallinka Arteta qaadanaya wuxuu islaa ninkan kubada ayuu sad gareynaa laakiin ciyaarta aniga oo City la dheelay waxaan qabaa Odegaard in la fadhiisiyo ciyaartooy kale oo firfircoono Smith Rowe ko kale waxna difaacaya weerar la qaaday kubad dhali kar in la keeno xoogaa waxa uu maraysaa inuu kool badan yahay kana gool toogashada fiican yahay markaas Rowe Smith bidix iyo midigta ay labadaba wuxuu ku dhaliyaa waana waxna waa raaca oo xoogaa waxa uu maraysaa inuu raacitaanka ugu fiican yahay Odegaard raacitaankiisa ma fiicna laa kubad dibidiisa aad iyo aad u fiican marka Arsenal labadan ciyaar oo kusoo socota waxay u tahay tijaabadii afarta ayay u tahay marka Arteta waxaan qabaa dhalinyar oo haysta dhalinyar yar haddii loo daayo xoogaa isqabsadaan in sanadaha soo socda ay meel geli karaan laakiin haddii la dhaho Arteta haiska baxo aniga ma u maleynayo Arsenal sanad walba inay macallin bedesho ayay ku qasban waa kugu raacsan hadaysana arrinta ku saabsan Odegaard ciyaarta ay la fariisiyay sababtoo ah Man City marka dhexda uu jiro Cancelo iyo Fernandinho ama Odegaard waa dhex halis ah Martin Odegaard saa sheegtay kugu raacsan oo Ozil camalka inuu yahay waa nin farsamo badan laakiin lugihiisu ma adka oo haddii noqoto kubadda in la soo weeraro Cityna kubadda ku deymayso waxay kugu qabsanaysaa taasoo kale waa kugu raacsanaa aniga waxaan qabaa ciyaartaas Arteta hadduu Man City uusan xushmaynin waxba ka keeni karaa gurigiisa buu ku ciyaarayaa hal kulan baa lagaga badiyay waa Chelsea inta kale ama barbardhac ku galay waxaan u maleynayaa kulan Crystal Palace kii barbardhac ku galay inta kale uu ku badiyay gurigiisa Tottenham buu kaga badiyay xitaa West Ham buu kaga badiyay waxaan leeyahay marka ciyaartaas haddii uu ku talagalo inuusan City xushmayn oo kubadda laf markay qabsadaan isku qabsadaan kubadda laakiin maskax ay isticmaalaan ana waxaan isleeyahay waxbuu ka heli karaa ciyaartaas Arteta ugu yaraan inuu dhibic helo aad iyo aad muhiim u tahay walaa horta Mourid sida aad sheegtay haddii uu dhibic ka qaado City ana waxaan qabaa ama uu ka badiyo afarta inuu galo sababtoo City waxaan ognahay in ciyaartooda geesaha ka dheela haddana geesihi ay Bernardo Silva iyo Gundogan ama Kevin De Bruyne geesihi ay ku dhagayaan
oo difaacina ay kaalmeynayaan oo maanta arkayna Consel iyo Chichenko geesaha kasoo socda Gundogan geesaha ka imaana Kevin De Bruyne geesaha marka sita ayuu dadku waxay ka gashaan geesaha taasa marka waxay keenaysaa ciyaartoydiisa Sako iyo Martin Allen oo goolal dhalaya in ay gadaal gali doonaan ay difaac kaalmeyn doonaan difaac haday kaalmeeyaan waxaan qabaa Arsenal in meeshaas lagu hayo doono xariiqad 18 in aad ka doonto sida meeshaas ay uga soo baxaan marka Arsenal waxaan ogaan doonaa heerka City ay joogto markay la ciyaarto ayaan waxaan ka garan karnaa meesha ay geli karto afar inay geli karto inaysan geli karin Cityna ma qabo koox aad u sahlan maaha waxaan la soconaa PSG kuwii intay ugu tartay Neymar iyo Messi haystaan inay gadaal geliyeen ay soo bixi waayeen oo la waayay Arsenal oo dhalinyar yar maxaa ku sugeysa City hadday pressure xoog la saarto culays saarto Arsenal waxaan u qabaa in culayskaas aysan aad u xamil karin inkastoo difaacooda difaacyada uu ka fiican yahay gool hayooda aad iyo aad u fiican yahay haddana ayataas Arsenal waxay u tahay Arteta tijaabi u tahay mid kalena Arteta laftigiisa Sterling iyo ninkii soo tababara waa waxba tababarka ka waday kubaddan yaroo meelaha yar oo uu galayo rigooradii lagu galayo kan sida uga jiitay aan arkayn raggii waxbaro ku jira xaaladda ay ku dhashay qaabkooda wala socdaa haddii uu si fiican ugu sheego oo u tuso qaab ciyaareedkooda in iska ilaaliyaan waa dhici kartaa inay guulka keenaan ama barbardhacda ay kala tagaan.